هذه المدوين كقدم بي أتدحو ريجسي أرد اللو يقانا تيك توك تا وحي أبداً تهينا كاسو هور بحين مقالا نوعنا إسلامي وضياء قلين لو سميهي كدبنا وجي قوتي لغا دغي وجي دليار ميا لوران كرا Wait a minute, what the hell? I don't know wax bin aadanna aro akayn bin aadanna u eg qoliyahan dhakhaatiirta ah ee dadku sameeyay qallinnadii ugu layaabka badnaa ayagoo isla mar ahaantaana dhakhaatiirtani ay sheeganeeyeen in ay qofka da'diisa ay hoos u celinayaan 19 sano waad gabowday wajigaagu isku diistiismay annaga noo kale annaga wajiga ku furfurayna dhalinyar ka dhigayna hase ahaatee qoliyahan dhakhaatiirta sheeganeeyay qallimada noocaasi dadka ku sameeyay waxa fal celinno kala duwan ku sameeyay bulshadii dadweynaha iyo waliba dhakhaatiirti isla barta TikTok gudu jirtay what the hell is going on qaliinka noocaan muxuu yahay dhakhaatiirtani maxay yihiin dadkani laakiin oo la tagay wajigooda dhakhaatiirtan iyaga maxaa ka qaldan ma la soo khasbay say waxu jiraan muqaalkan gudihiisa ayaa maanta ku faafayn doonaa dhacdadan si aad uga bogato in la joog muqaalka ila dhamaadkiisa haddii ka cusub ajanka duudinaa ku soo biiro subscribe sar waxaan saarnay wadadi si deeda boqolkoon imkii haatanna horan ugu socono muqaalkan iyo faafahaasan السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وصحبتنا قيمة بدانا كورونا جانل كنا جانل كده دوينها يوتيوب كسروا صاحبي يال وقال كين ما انت صاحبي يال اكون نكر دوكان ايا بريهو دنبي بارتا تيك توك اللي وارك يي قواسي اللي وسو بهن يي وحياة بسكو مدا يعني قليما الله يابل او تلك اللو سمين يي اكونت يدا سي وحاوكو حانسان اكونت لو مقعابو دكتور كيم دكتور كيم او هدبا محاتاي داد كاني او كسو بهي اكون كاسي اي قليما دلو سمين يي او تلك اللو سو بندي يي before يي after سي هايين بيشن ندني هدبا مكوو رونا مكوو اسكو دو يمدا سي لو سو عليو قاب كودي دليار نمدا مسي ارن تو سيدا المودي واي كدوغن تهي او وارن مكتيا او داه صون او او باهان باري تانو حيل دير محاي تهي سا سببتا اي شعب كم دوينكي او دنبي اي او دلبن ايين نكا سي لغو مغا عابا ديكتور كيم ان محكمة دلسو يستاجي او الله حكومة هذا بصح بيال موقال كي نمان تاوحي نحوغي هوس او دا ديكي دونا شاقوين كاني دنكا سيرجريكا قليمة دا وجي كتاد كاللوغو سمينو يا اسقور حنتي يا هولهان هيا نحوغي هوس او دا ديكي دونا سيدو كالنا وحنو سلا فيرن دونا نكاني سامين تفرح badan TikTok ka sameeyay ee lagu magacaabo Dr. Kim yu yahay yu adeega mase Dr. Daba waxaynu ka helaas la fiirineyna shirkaduna hadda saaxiibey waqti saa u fog ma bilaam wax bilaam sa muddooyinkii u dambeeyay kadib markay isticmaalayaasha TikTok oo ay arkeen muqaalo la yaab leh oo ka soo horbaxbaxaya muqaaladan oo ahaa qaliimo dadka wajiga loogu sameeyay account kaasi markay dadku sii dhaxgaleen waxa ku qoran Jesus 16 biography si akhridina waxa ku qoran in Dr. kaasi lagu magacaabo Kim uu ku takhasusay shaqooyinka noocaas yaani qallimada wajiga muqaalada hadaba ninkani bartiisa TikTok soo dhigo hadii aad u fiirsatid waxaad arkaysaa dad wajigooda qallin loogu sameeyay oo before iyo after yaani markii hore say ahaayeen iyo markii dambe saa laga dhigay bal hadda aanu soo fiirino shakhsiyaadka wajigooda qallin koogu sameeyay bal ninkaasi odayga wajigiisa soo ka dhigayday markii hore qof caadi ah binaadam ah oo dee normal ah oo dee dadii soo halka gaarsiisay ayuu ka laakiin wajigiisi into gigigiye ba waxa uu gaarsiiyay heer aad leedahay qofkani ma neefsan karayo yani halkaasii waxa aad ka dareemi karaysaa in patientiska uu yimaada wajigooda inta qayb laga gooyo la gigigiye si looga baabiyo jeexjeexyadii de qofka ay dad uu sababtay yaa laakiin tii qofkii wajigiisa waxa looga gigigeynaya sidii duraaxad furaashka loogu gigiyo kale ba wajiga qofka sala laga dhigaya waxa uu bartiisa TikTok soo galiyay in ka badan 100 video oo wada noocaas ah dadka meesha uu yimidna ay yihiin dad wada waayeela ujeed kuna deesada meesha laga dareemay ay tahay in ay ugu yimaadeen si wajiyooda u qallin ugu sabeeyo ugu noqaysiyo muqaalkooda dad yar yar qofku marka ugu horeeyso arko shakhsiyaadkan ugu wajiga qallin ugu sameeyay bini'aadam caadi ah uma maleeynayo oo waxa uu moodaya in editing lagu sameeyay oo wajigoodi yaani maadaama waqtiyadii uu dambeeyay ay internetka dhaxayaan AI iyo dadde wajiga bini'aadam oo kale laga dhigay oo intii editing lagu sameeyay wajigooda la beddelay dabcan imi gabadhan oo kale wajigoodu saas u ahaa laakiin markii dambe sidan uu ka dhigay waxa uu eekaatay robot iska digdigay bini aadam robot doonaya inuu dadka ku qaldo inuu bini aadam yahay wajigeedii afkeedii sankeedii indhigigeedu waa nooc kale laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay waxaan robot ma editina ma waa dad caadi ah wajigeedoodana sidaas aad arkaysan ayaa looga galay qallimo ayaa lagu sameeyay laakiin saaxiibyal arinta cajaaibka ayaa waxay tahay ninkani sheeganay diktoorka ee soo baahinayay dadkani qallimada loo sameeyay waxa uu soo baahinayay asaga oo ku faanaya oo ku faraxsan oo doonayana inuu macaamil kale oo badan soo jiito bilowgii commentiyadu
yar okay bay ahaayeen oo waa ajaayib ba tahay laakiin markii dambe dadka gabi gudu markaa u fiirsadeen muqaaladan iyo dadkan way ka soo horjeesteen falcelinno kala duugan ayaana laga sameeyay han noqdaan dadka dhaqaatiirta TikTok jooga iyo dadka kale shacabkii caadiga ah dadkii sida weyn uga falceliyay waxa kamida doktor aan oo Korean ah doktorkan oo xanaaqsan runtii aad u yaaban ayaa waxa uu reaction ka bixiyay qaar kamida muqaalada oo ninkani soo share gareeyay isagoo isla mar ahaantaana isweydiinay dadkani madad caadiya oo meesha soo doontay si qallimada nooca loogu sameeyo yaani waa sidee qof bin aadan miyuu aqbalaya wajigiisa in sidan loo galo ma jiraa qof bin aadan oo raali ka in wajigiisa sidan loo galo I mean how does somebody go from this to this I mean, this is a ton of work that was done I mean she's a beautiful woman before and after but why And this whole thing is strange because are these truly the hands of a 69-year-old woman? Arinta dadka saaxiibyal aad ka walaal yaa badan dhacayibka ayaa waxay tahay inkastoo qallimada noocan ay kamid yihiin qallimada ugu halista badan ugu qaalisan uguna adag haddana dadka oo ninkani soo share gareeyay waxay u badan yihiin hadii aad u fiirsatid dad markii ugu horeysay qallimo loo sameeyay dad walibana dan yar ah uga yimid meelo fogfog baadiye tuulooyin yaani dadan awoodi karin qallimo aad u waaweyn in loo sameeyo inta misla garanay hatta dadka ilaahay lacagta siiyay ee qaabkooda iyo wajigooda ku qanci waayay marka ay doonayaan inay qallimo isku sameeyaan marka hore meelo hoos ay ka soo bilaabaan tijaabooyin yar isku sameeyaan meelaha qaar sanka iyo waxba xogay qallin yar lagu sameeyaa laakiin markii ugu horeysay untag qallin noocan ah oo la yaab badan lagu sameeyo waa waxaan hore loo arag markii baaritaan lagu sameeyay lacagaha nimankan ee qallinka dadka ugu sameeyaan waa lacago aan saa u badneyn oo aad u yar ninkan aad u jeedaan sida sheegeen wuxuu ugu yimiday dalka Spain si wajigiisa qallin loogu sameeyo ninkan daadta kuntimid ayuu ku jiray inuu ku jiraa laakiin qaabka ay ka dhigeen ninkan wajigiisa u bedeleen ayaa waxa noqotay qaab yacni dadku ay aad u aaman kaageen aad u la yaabeen waa qaabkan idin muuqata waxa sheeganaya ان ننكن دااد دي سي كنت ميد ادي بوغو سو عليان هو سو علين يريين هورتا وخا يراين ليدادو معقول ما ها قفكو انتو اها ام بوهانيا لكن نيمان كاني وخا هيان شقوي رنتي اادو ليا بدن نينكاني دكتور كاي وخا نينكاني كو سو قري نين اسبانيشو دااد كنت ميد كو جيره او نو كدغني دليار ما ها دليار نيكا وجيغيسي واد خربتين قف عادي او نورمال حتى اوميك روبوت نفل غليو دقدقاقي ويك سايس معقول كو تاهي قف دااد كنت ميد كو جيره ان دليار لغا دغو او وخان عقلي غلاهين هادوا صاحبي intaas kadib dabagalayaasha internetku waxay bilaabeen balan ninkan baaritaan dheer ku sameeyaan si ay u soo ogaadaan doktorkan waxa uu yahay ma doktor taba ma doktor beenaalaba filinkiisa bal inay ka daba tagaan ay isku deeyeen waxa la soo helay laba account oo kale oo isla gudaha TikTok ah labadaasi kalena sidoo kale baahiyo oo soo share gareeya muqaalada ninkan soo share gareeyo kale ugu dambeeyna markii la fiiriyay ee la tixraacay waxa ay hoos tagaan Dr. Kim labadan account ayaa waxa kale leh laba nin oo lagu kala magacaabo Dr. Sam iyo Victor Leon karnati ilaahay wa chinese madaxno soo kaliima iyo ninka lagu magacaabo Dr. Leon Dr. Sam markii la sii barbaaray isagu information fara badan kuma xisno baaydiis laakiin Dr. Leon markii la baaray oo la fiiriyay baaydiis la akhriyay waxa ku qoran macluumaad aad u tiro badan macluumaadkaasi waxa uu ku sheegayaa inuu yahay nin doktor ah oo ku takhasusay noocyada kala duwan ee qallimada qorxinta sida sanka degaha dabnaha dabanada iyo gabi ahaanba jirka oo dhanbatay waxaasi oo dhan aqoon baan u leeyahay sidoo kalena waxaan u leeyahay 30 sano oo khibrad soddon sano ayuu man hawshaasi faragul soo jiray waxa uu sidoo kale ku xusay in xaruntooda ugu weyn ay ku taalo dalka China gaar ahaan magaalada Shanghai haddaba su'aal baa dadku isweydiyeen ah labadani kale ayaguna mashquulin gaar ay wataan mise waa akoonno fake oo jirin oo been ah oo ninkan lagu magacaabo Kim hoostaga sababtoo ah labadoodu markii la fiiriyay ee la yiri akoonada social media kala bal fiiriya wala way wala Facebook baan lahayn wala Instagram baan lahayn waxba ma laha waa TikTok kaasun laakiin hal number oo WhatsApp ah oo dadku kala xiriiraan ayaa meesha ugu qoran lambaraantii WhatsApp marka labadooda la fiiriyay waxa uu noqday hal lambar halkaasi lambarra waa lambarka WhatsAppka ee Kim yaani saam lambarka WhatsAppka uu saaran dadku soo dhufatay waxa uu geynayaa Kim sidoo kale Leonna haddana ku soo dhufatay Kim buu ku geynayaa taasi oo macnaheedu tahay ragani waa rag isku duuban ama fase waa hal qof oo kaliya ta arintii kale ajaayibka ayaa waxay tahay markii la yiri saddexdooda bal akoonadooda kale social media raadiya baaritaan ku sameeya balin akoontiga kale baraha bulshada ku leeyihiin waa la waayay yaa kaliya TikTok bilayeen iyo nambarka WhatsApp-ka laga soo xiriiray dadka taba saaxiibyal waxay bilaabeen bal inay ninkan lagu magacaabo Kim ay baaritaan fiican ku sameeyaan balse ay oga sal gaaraan sanoro soo sheegay ba social media sal la raadiyay la baaray waal waay hadba ninkan waxa u saaran hal sawir oo sawirka dadu fiirsatid waa nin caadi ah labisan dharkii dhaqaatiirta ku labisan muqaalkiisu okay yahay oo doktor deweg ya markan waxa la sii malaha Google iyo meelaha soo ninkan kala soo dagay oo sawirkiisa la qaaday Google iyo meelaha salaaga
baaray laakiin arinta ajaayibka ayaa waxay noqotay sawirkaasi natiijadiisu waxay soo baxday zero yaani taas macnaheedu waxay tahay sawirkaasi hore baraha internetka lagu ma soo share gareen hadii uu Instagram ku jiri lahaa oo Facebook ku jiri lahaa oo Reddit ku jiri lahaa oo ku jiri lahaa Allahumma istaan baraha bulshada horta ma taasan ba wal heli lahaa way soo bixi lahaayeen laakiin ma jiraan waa la waayey haddaba ninkan la yaab ka badan le muxuu yahay haddaba saaxiibyaal wiil youtuber ah oo doonaya bal inuu arrintan ka sal gaaro ayaa waxa uu isku dayay bal inuu raggan la xidho u bal isaga laftirkiisu la xidho oo isaga digdhigo qof u baahan bal si uu ogaado dadka waxay ka yeelaan wiilkan ayaa haddaba waxa uu bilaabay inuu farin u diro nambarkii whatsappka ahaa deetana waxa uu sheegay inuu u baahan yahay doonayana inuu la hadlo Dr. Kim si uu u kulaabsado maadaama uu yahay shaqsi u baahan qalliin haddaba saaxiibyaal iyo ninkani baaritaankaasi ku guda jiray ayaa waxa uu soo ogaaday arrin kale waxa uu soo helay account afraad oo ugu qoran tahay ninka iska leh Dr. L Chinese ku magacantoodu waa ajaayib L ba magaco dhan lagu soo koobay Dr. L okay Dr. L kan baa baaritaan ku sameeyay deetana waxa uu baahidiisa ka helay link geeniya barta Facebook ugu dambeyn shakhsigan Facebook ku leeyahay profile-ki Facebook aad oo markii uu galay waxa uu arkay ninkan inay u saaran yihiin xagga masawir yani dhakhaatiir far badan oo kula jiro dhakhaatiirtaasi hadaba hal shakhsi ayuu si gaar ah calaamad tilmaamaysa oo dusha uga saaray shakhsigaasi magaciisa waxa ku qoran Dr. Li Feng sidoo kale sawirkiisa mi ayuu ku dul qoray yani aniga hadaba wuxuu isweydiyay wiilkani ninkani oo sida gaarka u calaamadeeyay ee Dr. Li Feng ma laga yaabaa inuu yahay ninka ku qortay barta TikTok-ga Dr. Kim ninka kaliya ee hawshani wata ay dadkan dhakhaatiirtan kalena ay u shaqeynayaan hadiba uu asaga yahay si maxaa ku kalifay inuu sawir been oo kiisa ahayn oo profile ka soo saarto sidoo kalena uu ku qorto magac aan magaciisa ahayn si kastaa haato ninkii farriintii oo looga soo jawaabay maxaa ka caawinaa ayaa lagu yidhi deetana waxa uu u sharaxay inuu yahay shakhsi u baahan inuu meesha yimaado marka waxa ku dhahdeen waa si wanaagsan dee bal horta qaabkaaga aanu feerine sawirkaaga noo soo dir si aan sawirkaaga u feerino qiimeynta iyo kharashkii dhammaan aan ku sheegno okay laakiin mistake uu ninkan sameeyay ayaa waxay ahayd profile-kiisa whatsapp-ka waxa saarnaa oo saarnaa sawirkiisa dee sawirkana waxa ka muuqatay inuu yahay wiilariyo dee qallin iyo waxa soo baahnayn marka wuxuu sidoo already waxay u badan tahay inay fiiriyeen sawirkayga sidaasi ogeed sawir kale oo qof kale leeyahay oo dee qof islaan iska yara waayeel ah ayuu google ka soo dejistay sawirka ayuu deetana u diray ku yiri ha sawirkaas qofka qallinka u baahan aniga maaha waa xaaskayga marka xoogay xaaskayguna insecurity bay yara dareemaysaa xoogay wajiga in loo yara hagaajiyo ayay u baahan tahay barta TikTok ayay ka soo aragtay okay sawirka qofti uu diray yara haysteen deetana waxay soo siiyeen jawaabti waxaana ku yiraahdeen and first of all qofkan horta muuqaalkiisu ma xumaa waa okay caadi weeyaan masha Allah is good laakiin xoogay yar ayaad moodaa wajigu in da'du ay yara saameysay sidaasi ogeed xaaskaaga wajigeeda waa nu yar tustoosin waxaanu ka dhigaynaa magical super magic shaqadeena super magic ka baan ku sameeyin qurux bayna noqonaysaa okay noqonaysaa sawiraan tusaale ah waxa uu soo direen qof ay hadda koor qalin u sameeyeen oo markii isla qiyaaseen isku daada yihiin marka waxa ku dhahdeen fiiri qoftan markii hore saas bay ahayd haddana saas ayaan ka dhignay ayagu isla mar ahaantana dee ku faanayo ku soo jiiday isla en sababta ay intaanay cilada sheegin ay bilowgu amaanay ilaadeen waa okay wajigeedu u fiican yahay muxuma yacni waa dhiirigelin shafaq ayaa lagu soo gelinayaayo qofku maadaama isla yihiin insecurity qalbigiisa ku jiro oo isku ma soono oo xogay qaabku u eeg yahay ba warwar ku haysa marka ugu horeysa niyada loo dejinaya oo kayba tahay bal leeyahay kadibna mushkilada ayaa loo sheegayaa haddana mushkilada marka loo sheegana halkii ayaa loo sheegayaa iyo shaqadii laga qaban lahaa okay dadina waxa ku yiri waa si wanaagsan hadaba bal qiimaha ii sheega maxaad noogu shaqeynaysaan waxa ku dhahdeen shaqadan waxa idin ku qabanaynaa lacag dhan $5,000 $5,000 qof dhan oo muuqaalkiisii la leeyahay waa la bedelayaa da'diisiiba la yaraynayaa dhalinyaro kale laga dhigayaa $5,000 oo keliya taba lagu leeyahay welibana ku darso maadaama ku yidhi maraykanka joognaa safarkiina aad kaga maansan dalka maraykanka waa madaxeena waa annaga dhankiina safarkiina from america to shanghai waa annaga marka arrinta cajaayibka ayaa waxay tahay qallimada noocani waa qaali yacni qof qalliin wajigiisa lagu sameynayo la leeyahay waa la qurxinayaa oo sir yacni waa lacag ugu yaraan hadii la qiimeeyo $10,000 noqonaysa waa $10,000 ilaa $70,000 ilaa lacago badan weeye maxay tahay lacagtani qiimaha xawaashka qofka wajigiisa loogu shaqeynayo si kastaa haddana ninkii youtuberki oo yaabanaya waxa ku yidhi okay waan ogolahay sidoo kale xaaskayguna way ogoshahay laakiin hal arrin ayaan rabaa in adiga jaahil saartaan arrintaasi waxay tahay doktorka shaqada fulinaya waa kuma ilaa xaq boolo leen ogaado doktorka xaaskayga uu shaqeynayay waa kuma doktorka xaaskayga shaqadan u qabanaya qalliinka ugu sameynaya inaan wax ku ogaado ayaan rabaa marka hore shakhsigii deetna waxa uu ugu soo jawaabay doktorka shaqadan qabanaya waxaa lagu magacaabaa doktor
دكتور لي فيك وا دكتور كي اينو اوغ شكنه انو اسغ يحي اينو برت فيسبوك سو ارغني اوكي ديتنا و هو جوابي هداي ساتهي انو وحان كان متدنكا تيك توك يا سو اركينا وحا كو قورن دكتور كين ديتنا قفكي ايا و هو جوابي وا رونتا كاسينو وا دكتور لكن تخصصكيس وا كدغن يحي هاول كلا ايو قبطا لكن دكتور لي فين ايا اوغ دو اوغ مناسبسن شقدني قلينك وجيغ ايو قورخينتا ايو وجيغ لا توستوسينيو اسغ ايا شقدي ساتهي اسغ ايانا اهد مناسب اوغ انت اسكيتي بو هو سو ديرن فيديو iyo sawiraan ay u cadeynayaan shaqadooda waxa uu soo direen video gabadha ay u shaqeeyeen oo ay wareysi ka qaadayaan luqadda ay ku hadlaysanay tahay luqadda carabiga balse luqadda chinese ka lagu tarjumay yani waa qof carabiyada ah asal ahaan carabiyada laakiin sheeganaysay inay faransiiska meelahaas ka timid muujinaysay inay aad ugu faraxsan tahay shaqada loo qabtay sababtay muqaalada ay waxaan ugu soo direenna waxay ahayd inay qofka dejiyaan kuna qanciyaan shaqadan si kastaba hada saaxiibyal muhiim ma aha shakhsiga inaan ogaano cidda qalinka sameeyayna ma dr kimba ma dr living muhiim ma aha sababtoo ah waxaa dalka jeenaha ka jira boqolaal dhaqaatiira oo shaqooyin wada noocaas ah qabta aanan la garanayn sida ninkan oo kale wada daahsoon gabigooduna waxay ka wada siman yihiin inay yihiin dhaqaatiir aan la garanayn shaqooyin la yaab leh ay qabtaan arinta la yaab kale ee dadka ka argagixisay ayaa waxay tahay marka uu fiirsadeen muqaalada barta TikTok la soo galiyo ee before iyo after ta ka hor iyo kadibta qofka marka qalinka loo sameeyay waxay arkeen oo u fiirsadeen oo dadka badankooduna ka sinnaayeen dadkaasi barta TikTok lagu soo share gareeyay qofka marka ugu horeysa ee muqaalka laga duubay intaana qalinka lagu fiirin ka hor oo qof iska faraxsan buu eegay indhihiis okay u eegay qofta ee jawigiisu caadi yahay laakiin marka qalinka lagu sameeyay kadib muqaalka laga duubayo waxa ka muuqata qofka yaani buu bedelan yahay shakhsiyan buu qofku si uu bedelan yahay farxadii kama muuqato yaani indhihiisa waxaad ka dareemaysaa cabsi oo kale qaar ayaa xataa waxa la arkay indhahoodana ilin ku soo taagtaagan tahay sidii in la jirdiro kale qaar koodna wajiga ayaa nabaro lagu arkay sidii in lagu dhuftay qoorto kale in si xun loogu qabtay waxaan lagu dhuftay oo kale arinta kale ee la yaab kale waxay tahay qolaalkaasi qof ee la soo sheer gareeyay qalinka loo sameeyay hal qof oo muqaal soo duubay oo qalin loo sameeyay oo arintaasi ka falceliyay intuu gurigiisa tagay ma jiro gabigoodaba muqaalkaasi laga duubayba ugu dambeys marka miyaani macquul ba ahayn in ragani hawlo kale ay qabtaan yacni ay ka ganacsadaan xubnaha aadanaha maadaama aan ragan la garanayn meesha rasmiga ay joogaan xaruntooda caafimaadka dhaqtarkii meeshu ku yaalaan la garanayn marka lacagtani raxiiska ah ay dadka ugu inayaan ay ku soo jiidanayaan sidoo kale ay leeyihiin ba anaga ayaa qabna safarka ku imin lahayd iyo waxaasi oo dhan hadhowna qofkii markuu gacantooda soo galo say rabaan ay ka yeelan xubnihiisa jirka kala baxaan dibna qofkaasi loo arag waxaan tusayaa mid ka mid ah muqaalada dadka ee qalinka u sameeyeen qaabka ay ula dhaqmayaan dhaqaatiirtu bal hadda gabadhaasi fiiri qaabka foosha xun ay ula dhaqmayaan ayadoo gabigeeduba ay tabcaan tahay ood arkiist kaliya naftooni ku jirto bay si fool xun sariirta uga soo dul jiidayaan waxaan ka laalaaday jirkeedan iyo la qaadayaan markaasay saarayaan gaadho curiyaan welibana qaabka ay ula dhaqmayaan ay xataa gabadha dhigtooradu ay surwaalka kor ugu jiidaysa aynu wax naxariista ka muuqan waxaad wadoodaa inay leeyihiin khalaas hawsheedna waa kaa dhamaysane qof kale halka soo jeebsanee deg deg adu xagga noo soo dhaaf yacni waxooga intay iyaguna silciyeen ba haddaana ula dhaqmayaan sidana la yaabka badan si kasta hata saaxiibyaal waxaan isku day doonaa wixii intaasi ka dambeeya soo kordha inuu idinla wadaagi doono idinkuna ballaada aragtidiinna xagga hoose commentiga nagula wadaago si idinla tahay dhexda noocani ma wax iska normala mise waa wax u baahan in aad looga digsoonaado aragtidiina xagga hoose commentiga nagula wadaaga sidoo kalena waxaa la hadlayaa dadka jecel inay muuqaalkooda bedelaan oo aan suu kalsoonayn inaysankooda iyo wejigooda iyo dabnahooda iyo qallin ugu sameeyaan fadlan saa tahay waad ku qurux badan tahay naftaada ku qanacsanow haddaad tahay qof weyn waad soo noolaatay waad soo cuntay dhalinyarnimo in kugu filan soo qaadatay halaas sidaada ku deyso sidaasaad okay ku tahay haddaad tahayse laakiin qof kaloo dhalinyaar ah hooslesanka dheere meyna dhigta dheere meyna indhaha ballaadhi annaga indha ballaadhi waxaba baanin be dabnaha waaweyne ow sidaa tahay inaad ku qurux badan tahay muqaalku inuu halkaasi nala si dhaafa ma jecel halkaasa muqaal ku joojin doonaa muqaalka like saar bejka follow soo dheh channelka dadweynaha ee youtubekana kusoo biro subscribe dheh intanu muqaalkan muuqaal kaloo xigo xiisa leh sigumi doona waxaad kee sidaasi amaan allah asalaamu calaykum waraxmatullah